mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah gobolka awdal ayaa maanta mar ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada tani boorama waxa ay hambalyeeyeen deegaanada cusub ee dhowaan tani la magacaabay ee kala ah degmada xeego iyo degmadaasi cali xaydh oo uu madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanye u magacaabay inay yihiin deegaamo ku soo kordhay gobolkani awdal odayaashani waxgaradkani aqoon-yahankani oo shirkani jaraa'id iyaga oo hambalyaynaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: marka hore waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha axmed maxamed siiraayo ee ina siiyey laba degmo oo isdaba joogta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, waxa weeye degmada dadku waa wada degaa, waana wada leeyahay. Waxay daaran tahay laba qodob oo ah inaynu ugu mahad noqno cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista labada degmo ee Xeego iyo Cali Xaydh. U nimid aynu ugu hambalyaynayno labada degmo ee ah Xeego iyo Cali Xaydh. Labadaa degmo iyo degmooyin kaleba waanu sugayna degmooyinka degmo kaleba. Waxa ka soo shaqeeyey degmooyinkaasi oo hadday waddo tahay, haddii deegaan tahay, ka warhayay imaamka imaamiyada Xaaji Miisaan iyo Sultan Dhawood. Ku ballamin ballan ahaynin in Ilaahiga i waafajiyo i abuuro ina waafajiyo inaan caawamo ka soo qayb galo macfalka Ciise Samaroon caawa u dhay. Runtii waanan filaynay in xafladan aan u qabanno, waanan filaynay in degmooyinkani usoo kordhaan. Degmooyinkana waa degmo gobolka oo dhan usoo kordhay, runtii waa faa'iido weyn. Ta Samaroon anagu haddaan nahay waxaan u nahay xisbiga kulmiye. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada beesha Ciise Samaroon, waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde. Waxaan ku xujisanayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxma Maxamed Suldaan iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, golaha shacabka. Waxaan aad uga mahadcelinayaa in badan baa la sugayay xafladani qabsoonto. Anaga waxay noogu fadhidaa mihinad gaara ka mahadcelinno magacaabista degmooyinkan labada ah ee caada aamin Cali Xaydh iyo Xeeb Ciise Samaroon ee caawa halkan fadhida. Salaan iyo kalgacayl iyo xumaan yaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay Allah ka jisaasiyo, jisaayka Allah maxay. Nuyo xafada waxaa kuu ka ahaa Suldaankeena guud Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo runtiisna leeyahay hambalyaan kuu soo dirayaa, iyo imaamka guud ee beelaha Gadaguusi Xaaji Axmed Miisaan Aare oo runtiisna mar walba u taagan gobolkeenna iyo degmadeenna iyo Soomaalilandba. Kolka waxaan isugu nimidnay degmooyinka la bixiyey inaan ugu mahadnaqno ciddii ina siisay ee maanta hoggaanka haysay, ayaan ugu mahadnaqaynaa ee madaxweynuhu kow ka yahay. Hina ninba intuu ka dhisan kariya ninba horumar wuxuu ka yahay. Xeego iyo Cali Xaydhna qolo ma lihin oo lagu mac, waa reer hebel oo dhan maayo, waa magaalo, waa ninba intuu gashado lama kala laha. Dad baa meelaha kale ree hebel baa la siiyey, magaalo u yareed boorba dema ree hebel baa la siiyey, waa magaalo maanta ninka qolo kastiba joogta. Xeegana sidaa weeyaan, sidaa ninka ah loo qaato inaan qolo la siiyey inaan loo qaadin waa sidaa. Si kastaba ha ahaatee, waayadii ugu dambaysay ayaa shacabka gobolada galbeedka Soomaaliland waxay aad u hambalyaynayeen, isla mar ahaantaasina soo dhaweynayeen magacaabista degmada Xeego iyo degmada Cali Xaydh ee gobolkani awdal. Waa nuxkadiya telefishinka caalamiga ee Star magaalada Buurama.